gudoomiyaha cusub ee degmada Balcad ayaa xilkii waxa uu kala wareegay gudoomiyaha hore ee degmadaas. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyaha Cabdiraxmaan Xuseen Wadani oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabad xilalka ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Sane iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Maxamed Cismaan Xaadoole ayaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin hore xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii hore ee soo maray dalka Soomaaliya oo ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo xildhibaano kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Balcad Maxamuud Maxamed Sane iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi Maxamed Cismaan Xaadoole. waxaa la ii magacaabay xilkan oon aan imiday 2014 bisha afaraad 19-teedii aan imiday. maantana waa 2017 bisha shanaad 19-teedii waaye. markii intaas inta ka dhexaysa isla joognay reer Balcad, waa bulsho aan aad u jeclahay oo karaamo iyo sharaf badan, si sharaf iyo karaamo leh inay ila soo shaqeeyaan. waana ku mahadsantihiin. waxaa maanta idin dardaarmayaa sidaa iila shaqeyseen iyo si ka fiican inaa walaalkay Ismaan Xaadoole ula shaqaysiin. waxaa ah juhdi baan u galaayo. waxaan isleeyahay gudoomiye Sane waa lagu iloobin, taas aan ka wadaa ujeedada iyo taas waay. Balcad waa mahadcelinayaa, idinkana waa idin mahadcelinayaa. waana kala wareegay walaalkay Maxamuud Maxamed Sane xilka uu ka hayay degmada Balcad. waxaan rabaa inaan intaan madaxa oo heer qaran iyo heer gobol heer dowladdooda isugu jirta hortooda ka ballan qaado. hadday dadka reer Balcad waan isla qaadnaa. reer Balcad waa isog tihiin, aniga waan isla soo shaqaynay, waan idinkaga mahadcelinayaa shaqadii hore oo soo qabateen. tii walaalkay aad la qabateenna waa idinkaga mahadcelinayaa. meeshay hadda joogto oo Sanay keenay inaan mar lamaad haddana inta mashiin gudiya sii dhaqaaji aana idin ballan qaaday. haddii alleg ma anigoo ku salayahay cadaalad, fanaan iyo kalsooni iyo inaan wax isla qabsano. hadday wax qaldameen shalay, ilaahay yaa igu ogow. haddaan hortiina taaganahay daacadan u hadiin igama ahayn inaan dadku laqdabay hay, laakiin baas waa qaldami kartaa. waxaan rabaa in garabka layga istaago. sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo xildhibaano horey u soo maray dowladihii hore ee dalka. qofoodo isku mida waaye labada ka laga wareejiyaday kala wareegayo. waxaan rabnaa maamulkana waa isbedel sidiisiba. waxaa dunida meesheeda joogaya ma jiraan, waxaa dunida meesheeda ku dhigaahayaan ma jiraan. qof waliba uu meel joogo ama waqtigaa ka wadaya ama waa la bedelaa. reer Balcadna waxaa ku ammaanaa la yaqaano walaalnimo ku jirto, dadnimo ku jirto, deegaanka iyo dadkaba ku jirtay ula shaqeeyeen maamulkii hore intaa ka warqabno. waxaana rajaynaynaa Ismaan weji cusub maahane, waa weji labaad. Ismaan degmada hore u joogay gudoomiye uu ahaa ugu ah waa taqiineen, laakiin maanta waxaa la rabaa wejiga horaa kula shaqaysteen, weji ka duwan inaa kula shaqaysiin. waa gudoomiyihiinii waa gudoomiyeynii. haddaa ku hadla afka reer Balcad, maadaama deegaan ahaan deganahay Balcad oo uu gudoomiye ii yahay maanta, waxaa leeyahay reer Balcad soo dhaweeya kuwala shaqeeya wejigii hore, weji ka duwan ee aada u wanaagsan. umalay maayo madaxdaadu inay ku shaqeysa umalay maayo, laakiin inaan adigu isqadin ayaan u garan karaa. milee lagu siiyona hadda ugu dambeynti waxaa munaasabadda soo afmeeray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi iyo wasiirka arrimaha gudaha Hiir Shabeelle Maxamed Cali Caadle. xilka marka la wareejinayo ninka siyaasiga ah wuxuu bilaabaa kampeenkiisa cusub oo uu u gudbi lahaa xilka soo socda. waxaan hubaasaday in uu maanta tallaabsaday meel fiicanna mariyey. waxaana hortiina ka ballan qaadaynaa Sane xilka lagama qaadin ee waa loo bedelaa. Sane xilka waa loo bedelaa. wasiirada kale ee isla dowladda ama dowladda Hiir Shabeelle ee dibaanada kasoo jeeda gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dibaanadii hore ee qaranka, wasiiradii hore ee qaranka, mas-uuliyiinta dhammaan goobta joogta,
labada gudoomiye ee xilka galabta la kala wareegaya mudane ibsane iyo mudan xaadoole. Si kastaba ahaatee, munaasabadda ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, isla markaana ku soo gabagabowday Jabi Nabdoon. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadane TV ga Caalami Kalsan, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.